waxaa jirtay helbaan haday hadlay usmaan xidheera kamid aha waa baxay usmaan oo inaad maqashaan rabaan warkaan abahin annagu gudoon ahaan ma soo daahno xaqiiqdi markii shirka la furaayo afar sac markay buuxsanto hal qof anaga naga mid ah imaanaya hal sac ku darna heer hoosadkan wuxuu qabaa saddex sac in imaado helbaanada u dul qaadanayna ma kuma qaylina waxba sameeyno afar sac markii la gaaro hal sac ku darna haddana markii shan sac la gaaro haddana rabaad ma aragtay aan sugeynaa marka waxaa la rabaa gudoonka anuu dhalishayna waa ogolaanayna laakiin waxaan anaga samaynaynin in golaha hortooda lagu sheego gudoonka soo daahaya nama qabato hal maalin ma soo daaxno ilbaanada sharafta leh dhammaanteen aan ku dadaalno in waqtiga ilaalino taas codsi baan soo jeedinaya marka waxaan rabaa ilbaano badana gacanta taagay oo point of order codsaday qaarna waa iskoreen ilbaankaas qori hori maraysay laakiin waxaan rabaa ilbaan aashikoos